السلام عليكم اسماعيل عبد الله قري برواب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اد بس احكو سو دوينه او غورين سو دوو برنامجك اسمال انا نغرا قيب شانه شرف وين مينو تي برنامج او تختميلي قيب غلبا ان مركود عبد الصمد مره صورتا عبد الرحمن سكول بعد مركز صبر ستا سي قسل انا واحد رتي انا لقيت توك بحصدو دني جلايه وانا هي برامج كان ادو في عيا هي وحنا وانا قف داوله هذا ما ضرب المستا هي ما ضرب المستا انا معي هي ايوا برامج هو داوته سوا هذا ضربته وين هبي مو بين تاسو من كستر حريك كيف كني من هالسين الى هون بدل اي قف انا هالسين مش قف قف ادو جيت تقري سوغات مري ادو سوغات تقري ادو سوغات تقري وين هو بس لا حيتها كرتني الصور بس حديث النخبه
goodwayna si uu deegi doona madaxweyni hore ee ciigaal wuxuu ku dhashay ba goodwayna jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay abada sidaas sax ku tahay salaamad su'aasha labaad waxay loodaysaa su'aasha labaad waxay loodaysaa suuradii ugu horeysay ee maka ku soo degtaa waa suuradii ugu horeysay ee maka ku soo degtaa waa ba calaq ta tawba ja huud xa naba ba oo calaqi waa iqra bismi rabbika aladii khalaq tawbana waa baala huud iyo naba ba oo iqra inaa laba ka turtay doonayna arsin suuradii ugu horeysay soo ku soo degtay makaan soo tii ugu horeysay waa tii ugu horeysay maka ku soo degtay makaana suuradii ugu horeysay qalaanka markii ugu horeysay maka suuradii ugu horeysay ee maka ku soo degtay waa ba oo calaqa ama suurat akhra jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay saddex weyn marana shirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray shirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray ba qumbe ta qarbad ja ubo xa inuu waqtiyada meelaha soo gaadhay kuwa caanaha lagu shuba qarbadka noqonsa jirikaanka iyo haamaha birta ah markii aan la haysan waxa biyaha lagu shuban jiray ta oo qarbada jawaabta su-aashaasi ayaan wadaagi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar baan soo gaarnay weli dadweynihiina magaranaysaa xadhigga maqasha qoorta loogu xidho waxa loo yaqaan xadhigga maqasha qoorta loogu xidho waxa loo yaqaan ba shakaal ta mareeg ja qaad xa intaba waa ta oo mareega ilaa laba ka tuliyadweyne xaliga maqasha qoorta lagaga xidho waxaa la yidhaahdaa ta mareeg jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay facebook baa lagaa soo salaamaya dad badan oo jermanka jooga iyo indiya iyo bakistan iyo mareykanba waxaa leeyay waa ninki caawa waana kula jira waa ku salaamaya su-aasha shanaad su-aasha shanaad waxay odhanaysaa ciyaarta walo waxa ciyaaro oo keliya ciyaarta walo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga ta haweenka ja odayaasha xa beeralayda taragga ba oo ragga waad aragtay ciyaarta waalo waxa ciyaaro oo keliya ba ragga jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi marka uu af soomaali yahayna waa ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi marka uu af soomaali yahayna waa ba dhaqan ta tashi ja xaagaan xa qaydo qaanuun xaagaan qaydo sharciy qaanuun baan maqlay dalabaasa ku maqlay marka ma dhaqan baa baynu ku yidhahdeen mise waa tashi mise waa xaagaan mise waa qaydo marka
قيد ما هو حمد قيد يعني ها وحو قيد إنه ما تشي واحد لقى تشنع ها وقيده وقيده وحو قيد يا شرعي ها إريق الشرعي أما قانون واف عربي مركو واف سومالي أين واح قيده جوابت السؤال شنا سلا سايي صح قطعي ماذا لك من قصص عربي؟ ماذا لك من قصص عربي؟ عقل أنا كتر ردد تقول تطبع شو قال لي سؤال شو تطبع وحين ونسا غيرك مرتدة غيرك مرتدة أسو هويتا كسيحدة غيرك مرتدة أسو هويتا كسيحدة إيه قضية وحل لغو قناح شيري غيرك مرتدة أسو هويتا كسيحدة إيه قضية وحل لغو قناح شيري با إن هبلها لغا قوسلو تا إن أي بحيان حال دا شيء تا إن حولها لغا دعوحا إن ون وين لغا قشو يا سلام لك عشقاء مرتق دينا كده حلوة ها سكيل لا ما يعرف ويا نعوية بل إنك شو تسوي دي ما مرتق يجوا سلة توري بوصل يا ليش ما قالوا يا يلك يا تدوي يا ها ويا كده ده وده نعوي سامبا دور يعني كي يو أنا إسماعيل عبد الله يقول برواب طبعا إلى تطلع عندنا ما نام بعدين سبحان الله من وقاس لنا شكرا قال أنا جال إلى سؤالنا هل قفنا على عدوه طبعا عن توتر تو حساس ويميل حساسيا المرنة غير كم مرتدة أسوه يتا كسحرة أي قضية وحلو جناح الشيء با إن أي هبلها إن هبلها لقى جوسرتا إن أي بحيان هل ده شيء حا إن حولها لقى دعاء يحا إن وين وين لقى قرشو إم سقى بيان وباء وحويان إن هبلها لقى جوسرتا إم سقى بيان وتا وإن أي بحيان هل ده شيء إيه مسقف يا لواج وإن حولها لقدر عوض إيه مسقف يا لواج حق وإن وين وين لقدر شو والله المكتب العنوى أنت مرتب مع ستين أنا سوسا نقلنا إنك بديت تدقى سوحي نقول هذه حق إن وين وين لقدر شو مرقى معناها معناها عسير ملا أنت سوكها كعلان دي حرفت وقوم لسو دقو دي كل دقليا adabada duwinaasi waxay ugu yiraahdeen waa xaq waa in weyn laga qasho waxaad laakiin waa soo jeedid waan ku diidi karnaa waan qaadanay kuma diidino quraan quraan hadayna qaldan ka waro dadkaasiyo diwaan rabu uud afis hadayna saala taasina waa maasi waa maasi reerka martida u soo hoyeeyta ka seexda ee qadiyo waxa lagu ganaaxay jiray waxay nagu yiraahdeen xaq in weyn laga qasho aniga iyo صاحبتي كل برنامج ها يا يا وكرعني يا جوابتنا ساسيه صحتها مركين الساعه ساعه في ادير قرا اه يا يلا سيتيت باسوغان سواش سيتيدات وحين اورن الساعه ولادك حقيسا كسو هنغليستي سيدو اوغو هيشاي ميرسيدني وحتريي wadaadku hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heeshay meesida waxa tiriyay ba Cabdi Qays ta Qadraawi sha Haaji Aadan Afqallo ha gaariye waa ta oo Qadraawi hal mar ina laba ka tuurno iyo hal mar duulina naarsiin idaa duulina naarsiin الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا السلام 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 على يا إسماعيل استقالبين سو قادني لعقت وين قلت تاجرناي هل مرة دوينا ولا هل مرة أنا لقطت تونا ونيو ده وقيس نيمة الشيء يصير كذا ما نعنعه لا تنعنعه استقال
laad waxay noqonaysaa qofkii ugu horeeyay ee Abdulxabash u hijroodaa waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay ee Abdulxabash u hijrooda waqtigii asxaabta waxa uu ahaa Ba Kaltuun bintu Uqda Ta Abi Sufyaan Sha Abi Cubayda bin Jaraax Ha Xaadi bin Cumar asxaabti bin waqtigan dee inagu maynaa nooleynbe laakiin qisas iska waa la helayaa ciyaal madaris suashan waa xasaasi waa lacag weeye sagaalbaad marnaa dad xabadaan naga saartaan tobankii baan tegana aad ugu fiirsada adigaa calool xumayaan adiga lacagtan ka warrinbe su-aashu waxay idin odhanaysaa qofkii ugu horeeyey ee Abdulxabash u hijroodaa waxa uu ahaa Ba Kaltuun ibnu Cuqba Ta Abi Sufyaan Sha Abi Cubayda ibnu Jaraaxa Xaadi ibnu Cumar imise qof ayaale waxa uu ahaa Ba Kaltuun bintu Cuqba imise qof ayaale waa Ta Abi Sufyaan imise qof ayaale waa Sha Abi Cubayda ibnu Jaraax imise qof ayaale waa Ha Xaadi bin Cumar waa meel xasaasi oo cislaadeen aqaldira jawaabtu waxay doonaysaa Ba Kaltuun bintu Cuqba qofkii ugu horeeyay u hijrooda Abdulxabash Ta Abi Sufyaan Sha Abi Cubayda Ha Ha Xaadi bin Cumar imise qof baa markaa yidhi waa Ba oo waa Kaltuun imise qof ayaa leh waa Ta oo waa Abi Sufyaan labada cidina ma oran imise qof ayaa leh waa Sha oo waa Abi Cubayda ibnu Jaraax imise qof ayaa leh waa Ha oo waa Xaadi ibnu Cumar ama sidii hal qof waxa uu yiri waa Xaadi ibnu Cumar badi dadkaasi ilaa dhowr ilaa dad qof kor gaaray waxa uu yiri waa Sha Abi Cubayda ibnu Jaraax labana tur meel ciyaar nool labada tur ka ma wadiganda titirada hore waxa la xaqiiqay waxa ay leedahay ma tir badi dadkaasi waxay ugu yiraahdeen waa Abi Cubayd binu Jaraaxa hal qofna waxay ugu yiri waa Xaadi binu Cumar Kaltuun iyo Abi Sufyaan ma habeen inaan ka habsan waxaan ku raacnaa Sha oo ah Abi Cubayd binu Jaraax haddii dadweynaasi na qaldaan waxaan ka dhigayaa hadday Xaadi ibnu Cumar oo qalad noqdo adigii inaan kale qoraad haydeen waxa soo dadi sax noqdaan oo aad uto marka meesha iska dhaqay maqlayo iyo inaan kaasa isla kaashay si kalsooni u saabiyo hadday marka iyagu ina sax hadday tu sax haydo qalad noqdo maxaa ka yeelay laba goor ha wadi way mahsin iyo maxay waa qalbi weeyde dad masaka aanu ma soo leeyahay dad soo leeyahay ma soo gooy aan sidnima ka baa laakiin adu waxaad yar maqashay Xaadi ibnu Cumar ka qofkii ugu horeeyay ee Abdulxabash u hijrooda waxa uu ahaa Sha Abi Cubayda ibnu Jaraax bay nagu yiraahdeen dad weynaha dad soddon kor u dhaafaya annaguna waa kadib dad kale go'aanka anaga iskale waxaan istidi hada qaato hal qof yiri Xaadi ibnu Cumar saasan yalla ha waan ka diidnay xaq oo Xaadi ibnu Cumar ayaan qaadanay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha tobnaad waxay oranaysaa duulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah duulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah Ba caleenta bisqa Ta caleenta salaamacada Sha caleenta beenyada Ha caleenta gubka yalgaa ka baxay nashaada laba ka tur
اسماعيل عبد الله قري برواقه ادي ادم قوام بلني هذا لو صعبير انت شرف وين بيت صاحبنا انت سو ضلوا